gorgor waa mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee dalkeenna ka dhisan waana ciidan military oo ka tirsan kumandooska dalkeenna waxa ay tababar ka heleen turkida waxana ay awood u leeyihiin inay u duulaan sida gorgorka oo kale marka ay ku jiraan howlgallada xarada turkisom oo ku taala muqdisho isla markaasina xarada ugu weyn ee turkiga ay ku leeyihiin dalka baxsan dalkooda ayaa lagu baraa wadaniyadda iyo daljacaylka waxaana uu qayb ka yahay arrinkan heshiis ay wada galeen dowladaha turkiga iyo soomaaliya kaasoo dhigayay in dowladda turkiga ay siiso tababar buuxa ciidankeenna si loo soo celiyo quwaddii ciidan ee dalkeenna uu lahaa sida uu sharaxayo jeneraal indha qarshe oo ah khabiir dhinaca ciidanka ah muddana ka shaqaynayay arrimaha ciidamada heshiiskaas qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in dowladda turkigu ay noo tababarto saraakiil saraakiil xigeen iyo dabley ka tirsan ciidanka xoog dalka soomaaliyeed isla markaasna noo qalabayso oo qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen la siiyo waxaa kaloo ka mid ahaa in la helo xarun dalka gudihiisa ku taalla oo nambarka alla anagu intaan rabno aan anagu ku tababarno haddaan rabno 10,000 haddaan rabno 100 200 wadaba nambarkii dalku baahida dalka uu qabo lagu tababari karo oo lagu tababaro waxaa kaloo ka mid ahaa in qaybta caafimaadka oo badankooda aan inta lagu samayn karin loo ogolaado saraakiil in dibadda lagu soo tababaro ay noo ogolaadaan oo kulliyadaha turkiga lagu tababaro qalabaynta oo noocyo badan leh hubkii gaadiidkii warisgaarsiintii intaasoo nooc baa ka mid ahaa heshiiskaas dhismaheeda xerada waxaa la bilaabay 2015 waxayna dhammaatay 2017 mustaqbalkana ay noqon doonaan dadkaasi dadkii mustaqbalka ciidanka hogaamin lahaa sidaa ogsihiin adduunka laba doctrine baa jira eastern doctrine iyo western doctrine nato doctrine baa lihaa turkigu waa waddan ka tirsan nato tababarkood waa tababar aada u sarreeya oo aada iyo aada level sare u ah waxaynana siiyaan tababar aada iyo aada u sarreeya oo nato standard ah bay saraakiisha iyo askartii kulli lagu tababaraa waa heer international caalami ah runtiina waa wax mataqaanaa mustaqbalka dalkan u ahayn doono dadka soomaalidu naturally waxay qabaan wax ilaahay uu siiyey oo ayagu ay ku dhasheen oo ah in ay hanan karaan wax kasta oo la baro sida ay u tahay inay u hanan karaan horay u muujiyeen ciidanka xoog dalka soomaalida waad ogtihiin adduunka o dhan bay caan ka yihiin askarteen iyo saraakiishan waa caynkaas muddadaas aniga aan joogay saraakiisha qaybihii ugu horreeyey baan la shaqeeyey saraakiil yaryar oo tababarku kala heerheer weeye oo heerka hoose ciidamada dhulka loo soo tababaray baa la shaqeeyey aada iyo aada bayna u heer sarreeyeen aada iyo aada bayna u guteen always-na waxay noqdeen dad mar kasta la xasuusto aqoon leh askariguna sarkaalka wuxuu aqbalaa oo amarkiisa qaata markuu dareemo aqoontiisa inuu askarigu sarkaalku inuu aqoon hogaamineed uu leeyahay markaasuu aqbala ilaa hadda meelaha ay xukumaan aada iyo aada bay askarta iyo saraakiinka raalli uga yihiin taasoo markhaati ka ah yacni sarkaalkan inuu yahay sarkaal aqoon leh wax hogaamin kara wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya oo kaashanaysa amarka iyo talooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo waxa ay ku guulaysatay soo celinta quwaddii ciidan ee dalkeenna u lahaa inkastoo weli aan la gaarin halkii uu bartelmaameedka ahaa waxaana ciidanka qaranka soomaaliya xilligan uu awood u leeyahay ilaalinta ammaanka dalka cabdishakur shaashaa warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya